وفد سره وكا سعود الصوماليا اسلام مركان او هجامين ايو وزيرك وزارده ريمه هدي بده يسكاشيق عالمي قاه الصوماليا عمشير عمر الجامعة ايا قوب جو كان نقضى يفريطانكا شركة قولها قود اقرام مدمدبا كاسو اهم ارتدى تدبات النئية تدبات اسلام مركان سر رسمية كاقا فرمي مقالة النيوغ يدل كمريكا شركة قولها اللودري ايا وحا ديرا دلوغو سار ايا الرما اي كميديهين حالة عن تيريدا اي كجرتا دونيدا arrimaha tabarta shaqo la'aanta awoodsiinta haweenka isbeddelka cimilada iyo waxbarashada oo lagu soo hadal qaadayo wufdiga ka socda Soomaaliya ee ka qayb galay shirka golaha guud ee qaramada midoobay ayaa kulan duceedii aan caadi ahayn waxay la qaadanayaan madaxda heer gobol iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda wakiilada kala duwan ee ka kala socda dalalka gobollada iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee goob jooga ka noqonaya shirka magaalada New York. Ujeedada socdaalka iyaga aanu ku nimi aniga iyo waftiga kale ee la socda magaalada New York ee dalka Mareykanka waxa weeye inaanu ka qayb galo shirka 77-aad ee qaramada midoobay oo ka qabsoomi doona xarunta United Nations-ka ama qaramada midoobay ee New York. inta u dhaxaysa 18-ka ilaa 25-ka bishan. Shirkaas ayaa waxaa horyaala ee lagaga doodi doona, la iskuna weydaarsan doona arrimo badan oo la xiriirta isbeddelka cimilada, amniga guud ee caalamka, gaar ahaan meelaha xasaradaha iyo dagaalada ka socdaan, cunto yarida oo ah arrin soo wajahday caalamka, sidoo kale waxaa jiri doona oo si gaar ah looga hadli doona arrimaha khuseeya qaaradaha iyo degamada kala duwan ee caalamka oo mid waliba gaarkeeda siday muhiimad u kale leeyihiin looga doodi doono waxaa hadal ka jeedin doona madaxda wadamada sida madaxweynayaasha oo madaxweyne walba oo muhiimadda waddankiisa khudbad dabooleysa uu ka jeedin doono anigu ka wasiir arrimaha dibadda ahaan ee xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya waxaan qayb ka ahay shirkaas waxaa ii yaala oo ii qorsheysan la kulanka wasiirro badan oo dhigayga oo ka imanaya aaradaha kala duwan ee adduunka ugu yaraan hadda inta ajendaha ay ku jirtaa ilaa 10 badan inaanu aragno ayaa laga yaabaa oo ah kuwa ka yimid bariga dhexe Yurub Mareykanka iyo Afrika intaba oo dhammaantood ay noo yaalaan hawlo inay quseeya ee masaalixda wadamadaasi ay ku jiraan sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmi doona madaxweynayaal badan iyo dhowr ah ee iyaguna ka yimid wadamo kala duwan oo iyaguna ka wada hadli doona arrimo noocaas oo kale ah shirkan oo dhowr bar qaadan doona wuxuu noqon doonaa shir aad iyo aad muhiim u ah isla mar ahaantaana waqtigiisa uu aad ciriiri u yahay marka loo fiiriyo qadiyadaha yaalla ay tahay in laga shaqeeyo waxaan jecelahay ka wafti ahaan waftigeeda Soomaaliya inaanu horgeyno caalamka qadiyada iyo muhiimadaha ugu mudan ee dowladdeen hadda Soomaaliya ilaahay idinkiis mar horeba waftigayaga hor dhacaha ee madaxweynaha hoggaaminayay ee guulo la taaban karo ayay soo taabteen dhinaca Washington sidaasi la mid ah ayaan waxaan jecelahay dhinacaana annagu inaanu keenno sidaas oo kale to guulo wax tar ah wadankeena waxaanu filaynaa guul waxaanu filaynaa ilaahay idinkiis shirkan inuu noqdo shir aad uga duwan isla mar ahaantaana miro dhal ka ah oo wax soo saarkiisa iyo saameynta uu ku yeelan doono horumarkeena oo aad uga duwanaan doono kuwii hore waxaad naga filataan insha Allah guul waxaanu jecelahay ilaahay idinkii maslaxadeena iyo jiritaankeena iyo midnimadeena iyo horumarkeena iyo amnigeena amnigeena wax xuseeya in ujeedadeeda iyo muhiimadeedu ay noqon doonto kulamadaasi waxaa si gaar ah diirada loogu saarayaa arrimaha danta ay ugu jirto jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale danaha wadaagga ah ee dalalka gobolka iyo guud ahaan arrimaha istaraatiijiyadda caalamiga ah ee dhinaca iskaashiga sida lagu sheegay warka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qorshaha ka qaybgalka Soomaaliya ee shirka golaha guud. Curin Cabdi Siibe, Muqdisho.